بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ورامول ميديا مركله ان شاء الله maanta waxaan rabnaa barnaamij ku saabsan sida loo delete gareeyo YouTube account YouTube shaqeynaya inaad hawada ka saartid waxaan maqalnaa mar walba YouTube hebel waa la saaray hawada laga saaray YouTube hebel waa la jabsaday marka calaamad su'aala saaran waxaan rabaa su'aasha adii isweydii YouTube wuxuu leeyahay password ka kooban magac lambaro iyo calaamado مثلا Somalia 1960 iyo calaamad kale whatever question mark and waxay rabta ahaat example password kale saas waay marka way adag tahay in la helo waa sida kaarka bangiga aan isticmaalno kaarka bangiga wuxuu ka kooban yahay 4 number haddii dhulkaas uu kaaga dhaco I don't think qof intuu qaado lacag kala bixi kara ma jiro unless siyaabo kale inuu lacag kaga qaato waa laga yaabaa laakiin inuu mashiinka geliyo lambarki garaaco way adag tahay inuu keeno lambarkaas haddii kale ma la aaminin dad millions bangiga u yaala marka sababaha dadka Soomaaliya joogo YouTube-kooda loo jabsado ama dhihi karo waa la jabsadaa dadka Soomaaliya joogo way dhiban yihiin waa dhibane waa qof aan heli karin bangi waa qof aan heli karin address waa qof talent ah oo millions samayn karo laakiin aan haysanin waxyaabihii loo baahnayo dhan marka danta iyo duruufta jirta waxay hoos keenaysaa qof ku nool western world ka bangi leh address leh marka inuu qofkaas la soo xiriiraa 90% waa fiya qabiil waay aniga reehebel daanahay ano reehebel caawi waa saas waay dadku yariin saaxiibtinimada badana waxyaabaha shaqeyso successka waxa kamid ah saaxiibtinimada laakiin qabiilka badana qabiilka waa fashilka waxa ugu badan keena marka qofku wuxuu markuu YouTube ka sameysto kun subscribe helo 4000 oo watching time helo waxa loo soo diraa email oo YouTube partner program soo dirayaan oo la dhahayo hadda waxa apply gareyn kartaa Google AdSense waa qaybta u qaybsan xayisiinta waa qaybaha lacagaha bixiyo waay marka qofkii marka koow oo galo su'aasha la weydiinayo waxa kamid ah wadanka uu joogo wadanka marka Soomaaliya kuma jirto marka raadis Kenya way ku jirtaa Soomaaliya kuma jirto marka waa qasab qofku waxay noqonaa meeshaas waa oo istaagi markaas uu raadinaa marka qofkii u noqon lahaa qofku helay qofku markuu helo badana 99 ama haato ama YouTube ama guri la gadaayo ama masaajid la dhisaayo Soomaalidu wax ma kala qortaan Soomaalidu wax badana waa la blakac laakiin markii runta la gaaro darbiga imaana darbigaas celinay dadkii waa loo kala tagaa dagaal ku dhamaanay marka qofkii waxa laga yaabaa isagoon fikirin address lama rabtaa bangi ma rabtaa waa kana inuu dhaho 3 bilood 4 bilood 6 bilood kadib inay soo dhacdo lacag 8,000 ama 10,000 qofkii Yurub joogay markaas wuxuu realize gareynaa ogaana in waxaan income ay yihiin oo bangiis ku soo dhacay hadduu ceer qaatana laga yaabo inay affect gareyso hadduu nin shaqeystiyahana waxa laga yaabaa in cashuur lagu soo raacdo loo dhaho intaas ku soo gashay qofkii Soomaaliya joogay wuxuu fiirsanaa lambarka meesha ku soo dhacay wuxuu taagan yahay 6,000 oo dollar akoonkaas igu soo dhacday isoo dar saaxiibow laakiin marka hore ma jirin wax heshiisa oo la dhahay niyo hadii lacagtan ay soo dhacdo aniga waxaan ka tirsanahay Mareykanaan joogaa cashuuraan bixiyaa bangiga wuxuu ku soo dhaco waxa laga yaabaa in la weydiiyo cashuura laga baxana laakiin wixii la blakac lagu sameeyay hadhow markii la sameeyay waxay noqotay in loo kala tago akoonka la xiro akoonka waxa laga yaabaa asoo millions view hada yarkii ugu dambeeyay hadda Sharma Boy waxa laga videos qaarkood waxa fiirsanaysay 1 milyan qof 1 milyan markay ku fiirsato waa lacag badan waay lacag yar ma laakiin wuxuu ku fiicnaa system kala akoonkiis looga jabsaday ma ahan asaga ma taqaana qofkii u hayay inuu ka horimid ma ahan laakiin sheekooyin badan jira we don't want to ina waxyaabahaas ka hadalna ma rabno qofka miskiinka ana lama rabo duruufta haysato in lagu abuse gareey fiiri waxa jira modern slave wax la dhaho qofka soo xura inuu slave noqdo slave wuxuu ku noqon qofka baahida badan qofka markay adduunyada ka soo xirxiranto waxyaabo badan oo aqbalaa waxyaabo aqbalay waxa kamid ah qofkan wuxuu u jeedaa waa talent inuu lacag sameyn karo inuu ma taqaana laakiin culeysya haysto bangi ma heli karo
Soomaaliya waxa waaye 30 sano iska daa inay wada magac u bixiyaan waxa waaye rootiga la weysan yahay aqli ay ku fikiraan oo mataqaana ay dhahan dadkan masaakiinta oo dhalinyarada even haddii dowladda ay shaqo sii karin in wada kale loo wax loo raadiyo ay sabraan oo xataa youtube-ka xal waaye youtube ninka samaysto Soomaaliya joogo Soomaaliya waa wadan aan la aqoon reality-ga gaalada ama carabta ama qof walba oo islaamka Soomaaliya waa interest gareynayaan مثلا نيكي تاغو galgudud ninka tago mudug ninka tago bari ninka tago gaalkacyo ninka tago mataqaana kismaayo kaamirada iska qaato soo duubo oo titleka english ka dhigo thumbnail fiican u sameeyo waa la daawanaa caalamka dhan daawanaya markii pictureka Soomaaliya laga arki jiray idaacadaha waxay ahaayeen ilmo yar oo gaajo u dhimanayo hooyo rafaadsan oo miskiin oo kii ku jirto oday waalan oo dad dilaayo waxaas ee Soomaaliya wax laga arki jiray laakiin hadda sawirada laga soo duubo ma sha Allah fiidiyoyada Soomaaliya laga soo duubo wallahi wadamo badan oo Afrika 30 sano aanu waxba ka dhicin nabad ah Soomaaliya ka fiican fiiri hadda waxyaabii ugu dambeeyay hadda laga soo duubay dadka waa amazing Soomaaliya amazing way laakiin dad waa dad waayo subhanallah hawa ilaahay barwaaqo nasi dhul qurux badan bad beero dhul wax walba لكن أنا قاعد نولان وين وفهم وين حتى أنيمال فيري حيوان كدور ككون دول وذا نولين لباحة شباب كمرودي وذا نولين I don't think there is no agreement with the glen لكن ظروفها يكون ذا نولين أنا وفهم وين وكلا أتكام وين وسعو وين وذا نولان فيري عذره وحجر لا نولان قف كسكر كل عضو ولا نولان قف كاس كنيني يسوق هذانا for the rest of his life واسكا محمد دبيس لكن هدو فوضى كنينيغو عباي cunto fiicneen cuno waxa laga yaabaa sokorta inay waalato marka Soomaaliya waa sida nin sokor qaba camal waa dhibka inaan la noolaana inaan isbarana war qabiil ka fiican wallahi inuu ninjina qabiil ka sharaf badan ma jiro waa the same thing hal dooni wasaarin Soomaaliya wada masaakiin oo liito u baahan maamul dad aqli badan oo xukumo wadankaas waxay weysiin ninkii madax u noqon lahay oo aqliga lahay marka intaas waxaan rabay inaan mataqaana aan sheego dhibaatada macnaha sababaha loo delete garay YouTube dad badan jira sidii gabar la oran jiray adig magaceeduna oo ahaa Fartuun Balbalaar 100 iyo xogaa kun ay haysatay almari hawada ka baxday waana sheegtay ninkii akoonku u ahaa password ka bedeshay marka waxaan rabaa inaan wada fiirsano sida loo delete gareeyo YouTube account insha Allah waxaan ku dalaalaynaa barnaamijyo badan oo ku saabsan YouTube-ka inaan sameeyno markii la daawo sida loo delete gareeyo jazakumullahu khayr maanta waxaan rabaa barnaamij yar gaaban inaan idin la qaybsado oo ku saabsan sida loo delete gareeyo YouTube channel-kaada marar badan waxaan maqalnaa dad ku dacwoonayo ama dhahayo in laga jabsaday channel-kooda marka macquul ma tahay qof in YouTube-kiisa la delete gareeyo waxaan arki doonaa siday u adag tahay in YouTube-ka qofka laga delete gareeyo ama qof intuu helo YouTube-kaada password-kiisa uu delete gareeyo hal mid waa macquul marka haddii aan fiirino sababaha loo delete gareeyo in qofka bini'aadanka uu aamino qof kale uu siiyo mataqaanaa password-kiisa haddii aad bixisid email-kaada password-kaada uu ku furan yahay YouTube channel-kaada way fududahay marka in wax dhan la delete gareeyo laakiin hadda aan isla fiirino sida YouTube channel loo delete gareeyo marka waxa ogaanaysaa inay fududahay in mataqaanaa macquul ahaan qof in laga delete gareeyo akoonkiisa waxa tagaysaa Google Chrome hadib waxa tagtaa YouTube-kaada YouTube channel-kaada marka tagtid meesha magacaada ama calaamadaada ama sawirkaada ku yaal click ku sameynaysaa waxa tagaysaa setting account marka meeshan marka imaano meeshan macluumaad far badan ku jiro marka anaga waxaan rabnaa inaan YouTube channel delete gareeno marka advanced setting waa kana marka YouTube keena YouTube ID channel ID default channel
meeshan markaad tagtid marka waxaa ku qoran deleting your YouTube channel would not close your YouTube account Google account macnaha haddii channelka xirtid emailkaada ma xirmaayo emailkaada waa isticmaali kartaa marka delete channel aan leenahay delete channel markaa dhahdid meeshan waa meeshan aan ka rabo wuxuu ku weydiinaa emailka waa kaasa password marka macquul ma tahay qof aan passwordkooda aqoon inuu delete gareeyo ma u malaynayo marka inay macquul tahay marka waxaan ku qoraynaa passwordka marka aan ku qorno wuxuuna siinaa option ah inaan delete gareey karno akoonka marka anaga ogolaanay passwordku waa qaldamay marka passwordku markuu ku siiyo remove YouTube contents marka hoos aan tegaynaa labadan option ku siinaa marka inaa kharisid YouTube-kaadi macnaha waxa booda ku darantay ama waa ka heli weysay marka waxa sameynaysaa waa iska qarinaysaa asaga dham ilaa muddo waxa qarinaysaa the follow 12 bilood videodaada iyo wixii public iyo waxa aad gelisay waa hiding waxa gelin kartaa waa qarin kartaa marka kan waa markii oo aadan hubin you're not sure ina akoonkaada delete gareysid marka waxaan rabnaa anaga hadda inaan delete gareyno ma rabno inaan wax qarino let's see marka inaan delete gareyno permanently delete my account xagaasaan rabnaa akana wuxuu ku dhahay waxaa la delete garey doonaa Ramole Media you follow people permanently deleted you afartan video ugu jirto waa la delete gareynaa playlistigi 130 subscribe waxa ku jira dhan waa la gareynaa marka it's not easy hadda haddaan taabto delete akoonkayga u dhamaatay saasuu ku tagay mana soo noqonayo marka walaalaha marka qaarkood dhahay mataqaanaa akoona la delete gareeyay ama akoona leega mataqaanaa xiray oo qofa iga bedelay marka macquul ma marka intaas aan rabo inaan idin la wadaago hadii mataqaanaa qofku dhaho akoona leega delete gareeyay ama YouTube akoonkayga la jabsaday sida badan Soomaalida isticmaasho waa qof bixiyay emailkiisa iyo passwordkiisa marka passwordkaada emailkaada weligaa iska bixinin macnaha hadaa bixisay waa waxa laga yaabaa qofkaas bini aadanka inaan mar un si isku fahmi weysiin halkaas cadotinimo uu kaaga delete gareeyay akoonkaadi marka waa mahadsantiis arintaas aan rabay inaan idin la wadaago akoonka ma delete gareenin laakiin waa ilaa meeshii ugu dambeysay waa la tagnay